laba sanado ka horto ayaa waxa noo yimi inamo ka yimi tuulo noo dhow ayaa masaasiid waxa wada Saciidow waxaanu iibsanaynaa kaniisad kaniisadaas waxay noqonaysaa masaajidkii ugu horreeyay magaaladeeda laga dhiso nacaawi waxaanu leenahay markaa conference baanu la yimaadaan 12,000 oo qof conference kii waanu okay conference ka ayaa idinka sameynaa fundraising u iibsataan kaniisadan jamaca tabarucaad baanu idin sameynaa waxa dhacay markaa gaalada haddii ogaadaan ina kaniisadu u iibsanayo ay iibsanayaan dad muslimiini nagama iibinayaan waxaanu sameynay wax la yidhaahdo private sale private sale kuwa maxay qofka wax kaa iibsanaya garan maysida laakiin waxaad la macaamilaysa dee qofkii simsaarka ahaa kaasu maad la macaamilaysa asaguna kaasu mala macaamilaya umaanu sheegin inaanu muslimiin nahay magac qof baanu ku iibsanay magacii baan waxaa magac generi ku ahaa kaniisadii baanu lacagtu u ururinay waanu iibsanay wadaadadii baa yidhi jazaaka allah khayr wadigii nacaawiye waxaanu furaynaa kaniisadii baanu masaajid u bedelay koroskii baanu ka jabiidnay kuraasidii baanu qaadnay kaarbid cusub baanu dhignay meelihii weysadaan u samaynay jimcahanba iftitaaxyadi auto aanu furaynaa masaajkii khudbadooda ku qoran waanu soo xaadiri magaaladan marka magaalo waa masaajidkii ugu horreeyey waanu nimi waanu dadkii baanu tukinay salaadii marka laga baxay ayaa nin cadba halkaasoo fadhiistay nin cad ayaa halkaa fadhiisto xagga ugu dambeeyuu fadhiya koonaha bidix masaaj ka fadhiyaan ninkani waxa weeye waa baadarigii kaniisadda iibiyey wuu murugaysan yahay waayo isagu muu ogeyn ina muslimiin iibsanayaan ina meeshan muslimiin iibsanayso muu ogeyn wuu fadhiistay wuu fadhiistay wuuna sugay wuuna sugay wuuna sugay markaasuu yidhi hebe hebe I'm the pastor of the church waxaan ahaa ninkii kaniisadda baadarigii kaniisadda baan ahaa waanu iska fadhiisa waan u sheekaynay nin xaafido markaa noogu yimi liibiya ayaa inta wadadii baa yidhi yaa sheekh iqra lana qur'aan qur'aanka bal in yar noo taataabo xagga doonka aan la fadhiya ninkii waan u sharaxayaa islaamku wuxuu yahay qur'aankii buu markaa wadaadadii buu yidhi wadaad wuxuu ahaa iska yaro dhallinyaro oo raggii meesha fadhiya wuxuu xaggee baan idinka bilaabaa midee meel buu qabsaday aali cimraan ka bilow suurada uu qabsaday midba intuu xaafidsanaa ayuu qabsaday yaasiin nooga bilow sheekh oday rabbakistaani ayaa yidhi waan kacay waxaan soo qaaday qur'aankii oo ingiriisiya haluu ka bilaababa waan u furaa wuu la socdaa markaa marka indhihiisu way soo baxeeno kolba xankaasuu leeyahy kolba wuxuu leeyahy is it true wuxuunu akhriya mardhabaalka bay ku qoran yihiin oo iminka waxa igu leeday ninkaasi wuxuu xaafisan yahay buuggan oo dhan haabaan ku leeyanna markaa marka wadaadkii baan ku wuhay sheekh ba suurati maryam inoo taabo suurati maryam markaa u bilaabay ninkii baadariga ahaa indhii baa casaaday waxaan sidoo miyuu ooyi miyuu ilmayn miyuu xanaaqsay adigu ninkaas aad bay isu bedelay ninkii baa wuu iska tegey wuu kacay intaanu kicin baan ku wihi john haddii aad jeceshay berito waxaan leenahay barbecue noo kaalay wuu noo yimi ismaalay wuu imanayaa wuu noo yimi waanu koonahaasaan ula baxay waanu fadhiisano waanu sheekaysano ninkaanu sheekaysananay meel allaale iyo meel nagaga tii moojaane ninku baa yidhi you guys are very very rude aad dad xumbaatiin buu yidhi war maxaa dhacay wuxuu yidhi kaniisaddii dadkii magaalada joogo oo dhani nafti bay ii keeneen waxay ninkii kaniisadda xarashe baa tahay membarkaygii annaka meesha noo qoraa buu yidhi way lacagtii bay nagala noqdeen kaniisaddii aan ka tirsanaa ninkii noogu sarreeyay la soo hadlay wuxuu igu yidhi qaladkad maanta gashay mid ka weyn weligaa geli maysa waxaa ihi kaniisaddan dadkii maxaad u iibisay wuxuu ihi waxaan u iibinay dadkii ku tukan lahaa membarskii oo dhan in yar mooyaane waxay tageen africa oo africa maxay ka dooneen dadka jooga africa ayay kristanitiga ka soo shaqeeyay ay kristanitiga barayaan buu yidhi warka waa mubashiriin dadkan kaniisadda kiifan kuma ogin markaasaan ku ihi oo soomaali may tageen waaba uhudu kulle halka joogaan ba weeyiba soomaaliya
ويايدين جايبا كل الصومالية وحول النيشن وحول يونايتد نيشن كان رعنا يونايتد نيشن كأي يكون إنجيوس كيس قراء أي نكودا شقينا أيو كوا سنة لص نوضب وجري نينكي مركا وح شيء كذي يسب الدش إن أنا كره هذا الله أن كشيء كيسونه إسلام كوا صحي إسلام كقلد ما ووو قلدين مركا محن سوتري إن أنا نطلع أخلاق حن أي نهاي very rude آب بين وأخلاق حن وطبع عد حد في عد حن هاي واحترام من قان ونظام من قان حافظين يقولوا وضو والسخ مركم طارت نطقوا إن كلية نيبر بكلية ما نيبرز مسلمس حتى ديرن كدة grass بكلية دوك نقول لك صهر بح عم بسخن يربك حتى ما تشرع ما هي سوية ما هي حولة إيه ريوي ما دم ويل ما ما واردني نكرين ما كان فكرة القرضة أي نقفها هاي استع ما كان سول الدمر كان هو أبيوز دمرك وأبيوز قريسان وحن كولي وح مرايكم كو يكن لا يعديين 70% دتك صوم مسلمة ودمر ودمر مية أراك تبعد قف عقل له ووايلة وانتو سوق تقول عرنا يا وحن بحن قف أبيوز قرية بلي دون دونا ومركز انت قبل المساج تقول عرنا I'm looking for someone to abuse me can you find me someone to abuse me ما دي عكرته ما قال حكول 70% دمر محيدين انت وعر رواية هذا أبيوز قرينا فهل كان نورد بانكول دمر كان يثير انت حج انت نقابا مركز وحن وشرا دمر كان كاسي كل سمسين باربيكيو قار نقابا قار حجاب هاكسن حرا بس كان لتشوغ انا مركا انا كصوماليا يا فرت ديريات لحي ديريات أنا كبك الصومالية وحكى لوا لبنانيين يا سوريين يا أردنيين يا باكستاني يا هندي يا ما كاسام كوري دمركا بل تري أنت نقابا لباتن بو كتري لباتن كاسابان كوري لباتن كا دمرا ميت قرى ميت قرى أيام كل راتي إسلامك سقال يتوبان ككالي ويصول مسلمين حضان الدمر كأبيوز قرينه محين نقع الرواية محين حجق من حين نقول حرنيا نقابك مكاسول يرى مسلم مكاسول you know why ثاني why مكاسول because رجينه رجاني ما يلي يبويري إله بيقصر رأيه وحلو because your men have a principle and they have manhood رجاني ما يلي واي يبوري قبل واحد يعيش يبويري نين وضعه و حقيقة السوء جامية أي قبل لو تعيش يقول دمر كي تعليه ما كان دمر كده كهاد ليام دمر كي وتحسي تعليه أنا كنا جمع هلا يام بيجيوا لتها وأنكو we don't have the principles that you have however بقول بمركا دمر كي وقح حسن كرتان هذا دونتان you can take our women or you can take our wives لكن رجع يقولي ولين كحسن ما يسان واي يقول مركا أنكو وضع فريس سنة واحد ندين أرقنا إن نوتي ما دين سيد الدمر كي عرضها نوقع حدا سيد الدمر كي عرضها نوقع